wasiirka arrimaha dibadda ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Qatar Sheekh Maxamed bin Abdulrahman bin Jassim Al Thani iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay qayb ka ahaayeen wasiirka dekedaha gaadiidka isgaarsiinta ee wadanka Qatar ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qatar iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa garoonka caalamiga ee Aadan Cadde ku soo dhaweeyay wafdigan ka socday dowladda Qatar ee booqashada ku yimid muhiimka ah magaalada Muqdisho. ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa wasiirka arrimaha dibadda Qatar ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka wadankaasi xafiiskiisa kulan kula yeeshay ka oo looga hadlay adkeynta xiriirka soo jireenka ee ka dhaxeeya labada dowladood iyo dardargelinta mashaariicda horumarineed ee dowladda Qatar ka fuliso Soomaaliya. kulanka kadib ayaa dowladda Qatar waxa ay shaacisay inay bilaabayso mashruuca dhismaha dekada Hobyo. wasiirka dekedaha Soomaaliya wasiirka dekedaha Qatar ayaa si wadajir ah maanta u shaaciyay in la bilaabayo dhismaha dekada Hobyo ee gobolka Mudug. munaasabada oo lagu qabtay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa goobjoog ka ah ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiirka arrimaha dibadda Qatar, ra'iisul wasaare ku-xigeenka madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. wasiirka dekedaha wadanka Qatar oo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uga mahad celiyay soo dhaweynta ballaaran ee loogu sameeyay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dekada Hobyo la dhisayo habka ugu casrisan ee dekad loo dhiso lana bilaabayo maantana laga howlgalayo qorshaha dhismaha dekada si shacabka Soomaaliyeed ay uga faa'iideystaan. احنا سعداء جدا ان تكون موانئ قطر احدى الموانئ ومن أهم الموانئ التي نستثمر فيها وهي ميناء هوبيو. هذا الميناء إيمانا منا وكذلك دعم لاستقرار الصومال وإيمانا منا بالمستقبل الزاهر لهذه الموانئ وموقعها الاستراتيجي. سعداء جدا أن تكون شراكة ثنائية بيننا كحكومتين، وإن شاء الله التكنولوجيا المستخدمة في هذه الموانئ راح تكون من أعلى التكنولوجيا المستخدمة في هذا المجال في العالم، وإن شاء الله يبدأ الاستثمار المباشر من الآن. سعداء جدا أن نكون متواجدين بإعلان هذا الاستثمار المهم للدولتين. wasiirka dekedaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maryan Aweys Jaamac ayaa cadaysay in bilaabidda dhismaha dekada Hobyo ay muhiim u tahay shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo horumarka dhaqaalaha dalka. runtii sharaf weyn ay noo tahay maanta in aan marti gelinayno runtii wafdi ka socda dalka Qatar oo runtii kulan taariikhi ah ay la qaateen ra'iisul wasaaraha. waxaan runtii aan halkan aan ka dareemaynaa hawlihii hore u socday mudane ra'iisul wasaare oo bishii July aan ku tagnay Hobyo iyo Baraawe oo aan uga hadlaynay dhismaha arrimaha ku saabsan dekadaha iyo wadooyinka dalka Soomaaliyeed ama lagu horumarinayo dhaqaalaha iyo isdhaxgalka inay runtii ay arin bilow wanaagsan ay tahay. maantana aan arkayna inay noo yimaadeen madaxdii ama mas'uuliyiintii ka socday dalka Qatar si ay hawshaasi u hirgeliyaan ama ay u dhameystiraan hawlihii hore loo bilaabay. haddii ay ahaan lahayd wadooyinkii la bilaabay hadda dhismaheedii socda, haddana waxa inoo socda maanta ay u socdaan wafdigaani in ay marka ay soo bandhigaan goorta aan ku haminayno in aan bilowno dhismaha dalka dekada Hobyo oo runtii ahmiyad weyn inoo leh dhinaca dhaqaalaha iyo xiriirka soo jireenka aanu la wada leenahay dalka Qatar, taasoo runtii xiriirkaasi ay badin doonto dhinaca shaqo abuurka dhalinyarada ama horumarinta bilicda wadanka ama horumarinta dhinaca shaqaalaha ama shaqo abuurka dalka, taasoo runtii ahmiyad weyn inoo leh. horaantii bishii Diseembar ee sanadkii 2018 ayaa dowladaha Soomaaliya Qatar waxay magaalada Dooxa ku kala saxiixdeen heshiisyo horumarineed oo ay ka mid tahay dhismaha dekada Hobyo, iyadoo intuu ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ku sugnaa magaalada Dooxana uu kulan la yeeshay wasiirka dekedaha wadankaasi Qatar, isagoo xilligaas oo ballan qaaday in dowladda Qatar ay sida ugu dhaqsiyaha badan bilaabayso mashruuca dekada Hobyo. maanta ayayna dowladda Qatar shaacisay inay bilaabayso isla markaana dadka Soomaaliyeed u dhisayso dekad casri ah. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.